كجنراتريد شاهان وكو تاغنا مرنا بعد بدلي سمالي بدل كان سوق سوقلي وانا واحد دوكيومنتي هذا الى هذا انا كاينين اما معارض قالها كريحاي اما حل دبان حل كي قالها كريحاي اما معانكو هذا او غيسكي هيرشبي اللي هلو دبرايو annaga waxaan u diyaarsanahay wixii sharciyada inaan u hoggaansano waan u hoggaansanaa ilaahay waa mahadis kale maanta nabad nagu keenay taliska qaybta 20aad degmada boola burte alxamdulillah waxaan halkan u nimid ciidamada soo dhaweeyay ciidamadii xogta dalka Soomaaliya qaybta 20aad ururka fartay koowaad iyo ururka talabaad iyo saraakiisha taliska qaybta halkan waa shaqadeenii muddo ka hor ayaana maxan ku yiraahdaa taliskan aan sameysanay kadib markii magaalada xamar ee maxan ku yiraahdaa aad culays noogu la saaray oo madama aanan hadda magaaladaas aan deganeyn in aan talis sameysano oo aadno maalihii maxan ku yiraahdaa awl nalo asxaasteeyay iyadoo aan dhisnayn waa nimid degmada boola burte waxaan ku qasbanaanay inaan anagu maxan ku yiraahdaa deeq iyo deynba iyo intaba aan isugu keenno kuna dayactirno shiir kalihii oo maxan ku yiraahdaa hore ee degmada boola burte halkaasna aan ku asteyno taliska qaybta 20aad waa ilaahay mahadiis allah noo fududeeyey mahadaasna ilaahay baas kale waxaa halkan noogu yimiday taliyaha ciidanka xogta dalka soomaaliyeed oo furay taliska qaybta halkan ayayna ku shaqaynaysaa qaybta 20aad wixii waqtigaas ka dambeeyey qaybta 20aad muddo ayaan ka soo shaqaynay oo aad u fog wax badanna waan ka soo qabanay walow hadda dadka qaar ama maxaan ku yiraahdaa lagu aan dacoonayo ama wax badan oo maxan ku yiraahdaa qiila loogu sameynayo in qaybtii markaan taladeeda qabanay inay baaba'day maya taasi waa dadka ayaa marqaati ka ah qaybta 20aad marqaati ka ah ciidanka xoogga dalka soomaaliya oo dhan ayaa marqaati ka ah qaybta 20aad waqtigii annaga maxan ku yiraahdaa aan la wareegaynay waxaan kula wareegnay mudul ku yaala wasaaradda gaashaandhiga ama taliska xoogga maantana waxay leedahay dhismo u gaar ah oo maxaan ku yiraahdaa juhdi badan aan gelinay taliska qaybtuna ku asteysan taliyaha xooggana uu gacantiisa ku furay halkan boola burta sidoo kale ciidamada qaybta 20aad maxaan ku yiraahdaa ka shaqeeya deegaanada Hirshabeelle wax badan oo badan oo badan ayay maxaan ku yiraahdaa ku soo kordhay waqtigii aan xilka qabanay wixii ka dambeeyayna waxaan juhdi gelinay ciidamadan inaan maxaan ku yiraahdaa sharciyada u akhrino inaan maxaan ku yiraahdaa difaacyada aan u habeyno in askarteena oo waagaas aan ugu nimid iyadoo maxaan ku yiraahdaa nin walba uu fanta sharuuf ilaaliyaa in hadda ay difaacyo ku wada jiraan in hadda ay deegaamadoodii iyo difaacanayaan in hadda ay kala dambeyntii iyo sharciyadii ay fahmeen qaybta 20aad hadda ma baaba'sana xaqiiqatanna dadka ku dhahaya qaybtii baaba'day waxaan idin leeyahay alla ka baqa taas waxaa marqaati nooga ah dadko dhan waxaa marqaati nooga ah xoogga dalka soomaaliyeed qaybta keliya ee maanta asteysan inay tahay qaybta 20aad markii ciidamada danab iyo gorgor laga tago qaybta 20aad waa qaybta keliya oo aruursan ee shaqaysa way jirtaa dhibaatooyin siyaasada iyo maxaan ku yiraahdaa isdiidan ay la dhex geliyeen taas laakiin waxaan ku bixinay waqti badan ayaan ku bixinay annaga taliya qayb ahaan iyo taliyaha xoogga intaba waan isugu tagnay waana maxaan ku yiraahdaa barnaamijkaas ka saarnay waana dhisnay saasayna u shaqaysaa qaybta 20aad marka qaybta 20aad waxay maraysaa maanta meeshii ugu fiicneyd ayay taagan tahay talisay leedahay deegaanadeedii kala degan tahay difaaciyay ku kala jirtaa maxaan ku yiraahdaa waa qayb kala dambaysa saraakiil iyo askar taas marka waxaan leeyahay ilaahay ka baqa cidda dhahayso qaybtii baaba'day ilaahay ka baqaan ku leenahay inay tan kale qaybta 20aad ciidanka dhulka xoogga dalka soomaaliyeed taliska waa la soo magacaabay waana la bedeli karaa ka taliya qayb ahaan waxaan u diyaarsanahay cid alle iyo ciddii sharciyad wadata inaan ku wareejino xilka cadaalad darro walba oo aan tabanayno xilku xil wareejintu ma ahan mid condition aan ku xiri karno ama aan dhigi karno sidaas noola sameeya maaha wax walba aan tabanno wax badan waa tabanayna
waxaan tabanayna cadaalad darro way jirtaa. 7 sano aan duurka ku jirnay ilaa ceel buur aan ka soo shaqeynay, shaqo badan aan soo qabanay, ka taliya ahaan. Taas iyada ayaa dowladda laga rabaa. Wixii maxaan ku yiraahdaa macno loogu sameyn lahayd iyada laga rabaa. Laakiin marnaba kuma xirna wax condition in la yiraahdo taliska qaybta waa la bedelay. Xilkii dadka beenta ku akhrinayay magaalada Muqdisho waxaan idin leeyahay Ilaahay ka baqa. Taliska qaybta 20-aad waa buulo burtay, ciddii sharciyadu wadatana waa iman kartaa. Xilkaana si waadaxa loo wareejinayo haddii ay jirtaba. Siyaasadda ma rabo inaan dhexgalo aniga. Laakiin waxaan uga dhex jeedaa xilalkii ay hiiraan ku doodaysay xil ka mid ah in la rabo in lagu baabi'iyo taliska qaybta 20-aad si loo keeno nin reer hiiraan ah, si uu u badbaado ninka taliska booliska jooga Hirshabeelle. Arintaas waxaan leeyahay cadaalad darro ah. Cid walba oo arintaas isi saartayna waxaan leeyahay cadaalad darro isi saartay, Ilaahay ka baq. Taasaan ku leeyahay reer hiiraan waxaan aaminsanahay, ama maxaan ku yiraahdaa hal la keeno nin reer hiiraan u dhashay qaybta 20-aad, ama maxaan ku yiraahdaa nin kale hal la keeno, mar walba inay u taagan yihiin aan aaminsanahay wixii ay ku doodayeen oo uu kow ka ahaa taliyaha booliska Hirshabeelle. Aniga saasaan aaminsanahay. Waxba ma soo kordhinaysa inaad qof ka gasho godob ka gasho qof wadaninimadiisii, dadnimadiisii shaqaysanayay, dowladdiisa la shaqaynayay, taageersanaa inaad maxaan ku yiraahdaa aad shaqsi kale aad ku dhaafiso. Qof walba oo sameeya waxaan leeyahay waa wax adigana ku hor imaan doona. Taasaan ku leeyahay aniga. Qaranka Soomaaliyeed waan ushaqeynaa, waan u shaqeyn doonaa. Dowladnimadana weligeen kama hor imaan, mana ka hor imaan doona. Waan taageersanahay qarankeena dhismihiisa iyo dowladnimadeena taageersanaana. Waanu ku taaganahay. Ka jeneraatoreedisha ahaan waan ku taaganahay. Marnaba cid iga bedelaysa male. Bedelkan suuqa soo galay oo aan wax dokumenti hadda ilaa hadda aan ka haynin, ama mucaarad gadaal ha ka riixayo, ama xil dhibaano xilkii waayo gadaal ha ka riixayaan, ama maxaan ku yiraahdaa awood qaybsiga Hirshabeelle ha lagu dabarayo. Annaga waxaan u diyaarsanahay wixii sharciyada inaan u hoggaansano waan u hoggaansanahay. Waan idin soo dhaweynaynaa, soo dhawaadaan leenahay ciddii sharciyadu wadato. Laakiin mar walbaba waxaa wanaagsan dalkan waxa burburiyay waa cadaalad darro, in cadaaladda maxaan ku yiraahdaa dib loo fiiriyo. Qaranka Soomaaliya aan usoo shaqeynay, welina waa u shaqeynayna. 7 sano aan duurka ku jirnay, waxa xamar ka dhacayo ama barbagaanada xamar la wadaahay maahan mid annaga aan mudannahay, maaha. Ee waxaan mudannahay xilkii waa lagaa wareejiyey, qabso iska wareeji ayaan mudannahay. Marba meel in maxaan ku yiraahdaa la tago waxba ma samaynayso. Haddii ay jirto warqad dokumenti sharciyeys hadduu jiro hana loo soo diro, maxaa 3 toddobaad ku dhawaad aan la haystaa. Anaga uma baahnayn walaac inaan shaqaysanaan, u baahanahay qaranka Soomaaliyeed u shaqayno. Haddaan xil hayn iyo haddaan xil haynba, qof walba intuu maxaan ku yiraahdaa hantidii qaranka qasriyaa laga wada dhistay maxaan ku yiraahdaa doodisha Abriil waxa ka dhisan waa wadaarkeen. Anaga uma baahnayn hantida qaranka, waxaan rabnaa inaan mushaarka aan leenahay ciidankeenna aan xukunno inaan ku bixinaan u diyaarsannahay mar walba. Laakiin in nagula digto iyadoo qasriyo weyn laga dhistay doodisha Abriil oo dad 6 bilood ama sanad joogay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qasriyo waaweyn ka dhistay, haddana lagu digtaan annagoo duurka ku jirna 7 sano weli ku sii jirna, taasi waa xaaraan. Madaxweynaha qarankan waxaan u sheegayaa mar walba waxaan u shaqeynaa qaranka Soomaali iyo dowladnimada, waana u shaqeyn doonaa haddaan xil haysano iyo haddaan himba. Xilkana waxaan u haynaa qarankeena iyo dowladnimada, haddaanan hayna waxaan u shaqeynaa qaranka iyo dowladnimada. Ma nihin dadkii ku soo barbaaray guryaha qabiilada iyo guryaha maxaan ku yiraahdaa hooyooyin, waxaan ku soo barbaarnay dowladnimo, dowladnimadaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay dowladnimada, ee ma aaminsani mucaaradnimo. Shaqsiga mucaaradka musharax madaxweyne sheeganaya ee haddana la tartamaya maxaan ku yiraahdaa sidii inuu tiradishii yahay madaxweynihii qaranka, or aniga madaxweynihii qaranka miyi. Haddii aad madaxweynaha xil ku haysataan adeerow tartama oo tartankiina aada, laakiin aniga askariyaan ahay igu mashquulina. Nimanka mucaaradka shaqsiyaad ka mid a oo waxaa jira annaga nagu mashquulsanaa jira, gaar ahaan shaqsiyan.
هايقو مشغولين قرن كصوماليا وش شقي وانا وش شقي دونا هدان حل هاي يهدان الحين دولة دي إذا نوحان وش شقي يا بحي شرعية ذا إده هي ستوحان ودي يا راح إنه كوريجيو لنا شقينه قرن كصوماليا لا شقينا نقو حلهم لكن ما نقول بين محن كور هذا وحن جرين لا شقي لا سقن عيا حفيس بيانا لا سقوي ماذا وحن ما شقي يا وحن ليه تليا حق وما سنتاي وهذا الشقيني سيف عنا وهذا الشقيني تلي هي جيات هاي أدى أن كوكا أحسن هاي سودو سودو ما هي قف معنكو رادا حلقة قادستا دي دنمي يعني هدا يجرتو لكن إلا هدا أنا واحد دوكومنتي ما هاي وحانا نوغا هاي ميرا على بسوء أبابلي إيا دادك اللي باتتا دي سنة أنا نوغنا أنا نوغو أكسيداس أيان أدن أودي أرسلنا إنا الوحول بصمين oon qaranka qaranka aan la shaqeyn anagu xilheyno yimidaan heenba laakin xaq ma ahan toddoba sano anagu duurka ku jirno oo maxan ku raadaa guri kara degan in dad qasriyal ka dhistay hoodoodisha abriil dhexdeeda ama warshad dhulki tolmada qasriyal waaweyn ka dhistay inay maxan ku raadaan inta meelaha faristaan ay nagu digtaan anaga diga shakayeyle meeno cid sharci haysataan iyo hatimaad qaranka Soomaaliya iyo dowladdu waa usmanna وما هذا إلا يوم بدحينا قرنك مروا البنت هاجر سنة هاي بلقينا وتهاجر سنة هنا عدي ونعيس عدي وجع لاني سبب واي أو تهاجر سنة وحاو تهاجر سنة يدول لنا ماذا كتهاجر سنة دول دونا كم كتهاجر سنة إن تلي يراد ضد سدي نمك إذا ما دي لسه سارة رقالها لوسينا يوكله إن أنا قدرت نقول صوب وش كريه أحنا مثلاً دولة دي إنه يسرها لك أهين.